magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubaland ayaa maanta waxaa lagu qabtay munaasabad maalinta miinada adduunka, iyadoona munaasabadaasi ay ka qayb galeen madax ka socota maamulka Jubaland. Warkan waxaa Kismaayo ka soo diray Cabdicasiis Xaaji Maxamuud Gariyakhan. maalintan oo kale guud ahaanba caalamka ayaa waxaa laga xusaa maalinta caalamiga ee ka hortagga khatarta miinada, ayaa waxaa si weyn looga xusay magaalada Kismaayo xarunta dawladda Jubaland, iyadoona xafladani ay soo agaasintay hay'adda ka hortagga waxyeelada miinada ee Jubaland Main Action ayaa waxaa lagu qabtay hotel Agan ee magaalada Kismaayo. Waxaana ka soo qayb galay madaxweyne ku xigeenka koowaad ee Jubaland, mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo kan degmada Kismaayo. Ugu horreyntii ayaa waxaa goobta ka hadlay madaxa hay'adda Juma Cabdullaahi Maxamed Xasan, wuxuuna sheegay goobaha ay ka hawlgalaan iyo sida ay hay'adda uga qayb qaadato wacyigelinta ku aadan miinada. maanta oo ah 4 Abriil waxay ku asteysan tahay maalinta wacyigelinta miinada adduunka. Wacyigelinta miinada dad badan baa ka shaqeeya, anaga khaasatan Jubaland ayaan ka shaqeynaa. Hay'adda Juman oo ah Juman kelmad lasoo waxaana xaraf lasoo gaabiyo weeye waxa laga soo gaabiyay Jubaland Mine Action Network. Waa Juman waxay ka shaqeysaa Jubaland oo dhan, khaasatan hadda waxaan ka howlgalnaa laba gobol oo kala ah gobolka Jubada Hoose oo caasimadiisa hadda aan joogno iyo gobolka Gedo. Sidoo kale munaasabadda ayaa waxaa ka hadlay gudoomiyaha dhanka arrimaha bulshada ee degmada Kismaayo Mudane Cabdi Barre iyo gudoomiyaha gobolka Jubada Hoose Mudane Cabdirashiid Gooni. Qatar caadi weyn wey, asalna qolada soo saartaa dambigeyska lahayd. Waxaa la yidhi dadka dhintoo dhan wix isdilo qaabiil iyo habiil bay u xisaabaan. Midkood miinadan ciddii soo aliftay marka hore oo keentay ba haddana dambigeeda qaadanayso miina wey, waxa adduunka dhan hadda miina lagu baabiyay. Waxaan dhihi lahaa waa maalin qaali ah oo markii la fiiriyo munaasabadani waxa ay ku beegan tahay in la xasuusto u baahan. Waxaan u mahadcelinayaa hay'addii soo qaban qaabisay barnaamijkan quruxda badan. ugu dambeyntii munaasabadda ayaa waxaa soo xiray madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubaland Maxamuud Sayid Aadan, wuxuuna sheegay inay aad ugu faraxsan yihiin inay hay'adda Juma ee magaalada Kismaayo ka wado wacyigelin ku aadan miinada. Jubaland waxaa ka howlgalo hay'adda Juman oo ah Jubaland Mine Action oo ayada sanadahan dambaba ku howlaneed inay ururiso waxyaalaha qarxa, wacyigelisa dadweynaha si miinada looga hortago isticmaalkeeda loona joojiyo dadkan ay ugu digto. Oo ayadan aan aad iyo aad ugu mahadcelinayno activity-ga ama shaqada adag oo ay hayso. Aniga Maxamed Sayid ahaan madaxweyne ku-xigeenka Jubaland, naftayda waxaan ka mid ahay saxiixayaashii mamnuucista miinada adduunka. Cabdicasiis Xaaji Maxamuud Gariyakhan, Kalsan TV, magaalada Kismaayo.